السلام عليكم أصحاب قالي وايد السلام ميربل جوجتان waxaan idin leenahay farxad iyo caafimaad ku ku soo dhawaada channelkeena ma sha Allah maanta iyo video cusub waxaan rabaa waxaan inoo wada dhiirigelin yar shaqeeyra qabtay qolkan ilmaha rabaa inaan hagaajiyo aan nadiifiyo gogasha ka bedelo daawasho wacan gogasha dhanaa rabaa inaan ka bedelo go'yaasha rabaa inaan ku goglo kuwa saarana aan ka bedela rabaa waxaan rabaa darshada hagaajinaya go'yaasha dhan waa ka soo guray ma sha Allah jooriyada waa jafaya waa gedinaya marka jafo gediyo saraha hoostooda soo xaaqaya ma sha Allah nadiif rabaa inaan ka dhigo hadda waa soo goglay sariiraha dhan waa soo goglay hoosa soo xaaqaya waa tirtiraya ka bacdi sarta hoos la gelinaya iyadoo goglan oo nadiif ah markaas soo goglay soo xaaqay soo tirtiray ma sha Allah nadiif ah soo dhigay roog yar halkaas u dhigaya ka bacdina waxa waay shaqadaas saas ku dhameeyay asas marka uu nadiifiyay ma sha Allah darshada way u furan yihiin maxaa la dhahaa qolka markaas soo hagaajiyo mid kale hagaajinayo mid kale inta hagaajinayo gogashii aan ka bedelay kan waxa rabaa inta kan kala hagaajisanayo inay qasaalada isi dhaqdo soo qasaalada ku guraaya waa dhaqaaya ma sha Allah markay qasaalada ii dhaqdo biiraacsada waranaya saas qolka uu nadiifiyay ma sha Allah shaqadiisna saas uga baxay marka dhulka u xaaq u tirtiray uu nadiifiyay rooga sirka u dhigay ma sha Allah waxa waay nadaafada shay qaali ah waaye haddana waxa waay kaas ma sha Allah saas ku soo baxay qurux nadiif qabow waxa kula hadaa seexdid ma soo kiciysid ma sha Allah haddana gogashi aan ka soo bedelay ama qasaalada ku guray inta qasaalada ii sii dhaqayso aan qolka kale iska hagaajin rabaa ma sha Allah waxa waay intan waxa ku garsaday digirta wax badan aan xoogaa kariyay waa baceynaya ka bacdina bacahaas ku baceynaya ka bacdina markay ii qabowdo freezer gelinaya saasa fiican waqtiga u baahan tahay la soo baxaysaa waa yara meel dhigaysaa inuu barafka ka dhaco ka bacdina saartida u isticmaalaysaa
ما شاء الله فيديو جينا ما أنت سوق إجي هاي وحيد الله هاي في أمان الله